casharkan waa qaybta labaad ee tablka ama jadwalka, waxaana tilmaami doonaa oo keliya inta ugu muhiimsan aan isticmaali doono. Su'aalaha xartaa, maadaama qaybta sare ay ciwaankii tahay inaad qurxiso, marka hore highlight garay intaasoo idil, highlight garaynta waa soo baratay, boldi waan ka dhigaynaa. Waxaa rabtaa marka intaa, maadaama haddii wixii ay wada caddaan yihiin, intaas sare inaad midab gaara u yeesho. Si aad marka kalar gaara ugu yeesho, marka hore highlight garay. Goorta highlight garayso, waxaa timaadaa meesha ay ku qoran tahay design. Design goorta timaado, kadib waxaa ka doonaysa halka ay ku qoran tahay shading. Shading goorta nidaana marka, tusaale ahaan aan siino midab hadhowdii goorta la printer garay waxaan u baahannahay, aan wixii aanu aad u midoobaanayn, tusaale ahaan waxaan siinaynaa midabka blue oo kale oo khafiifka ah. Waxyaaba kale aan samayn karno waxaa ka mid ah, halkan hoose goorta timaado kale waxaan aragnaa halka uma baahnin khaanadaas sa aragtaba, waxaana u baahnayn xariiqda midigta xigta iyo tan hoos soo xigta, labadaas aan rabno inaan meesha ka saarno. Si aan meesha uga saarto, marka hore iyada dhexmow goorta dhex timaado, waxaa samaysaa adoo dhex jooga meeshii design ahayd, waxaa timaada border. Border goorta tiraado marka, waxaan rabnaa tan bidix iyo tan hoose inaan meesha ka qaadno. Lefty border dheh, lefty border goorta tiraado xariiqdii bidix way tegeysaa, haddana tan hoos baa inoo hartay adoo dhex jooga bartii design, haddana border. Kadibna waxaa tiraahdaa bottom border, kadibna waxaa meesha ka baxaya qaanadii xogaa meesha fool xumeynaysa. Sida halkaa ka aragnaba, sidoo kale jadwalkeenu haddeer islama eka oo space baa jira. Haddii aad rabto marka inaad spacega aad meesha ka saarto, waxaad samayn kartaa marka hore jadwalka idil dooro. Si aad jadwalka idil u doorato, waxaa la sameeyaa calaamada u sareysa ee jadwalka sareysa waa la taataa, kadibna isagoo dhan baa kuu dooran. Waxaa timaadaa layout meesha ay ku qoran tahay u dambeysa. Layout goorta tiraada marka, waxaa imaanaynaa outfit. Outfitka waxaa ka dooranaysaa marka outfit content, waxaan rabnaa in waxa meesha noogu qoran iyo jadwalka in isla ekaadaan. Haddeer jadwalka dheer waxaa dhahaysaa marka outfit contents, jadwalkeeni haddeer wixii noogu qoraa uu isleegiyay. Waxyaaba badan baa samayn kartaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad saddexdan qaanadood isku furto maadaama total ay isku mid tahay, waxaa imaanaysaa markaa highlight garayso, waxaa timaadaa layout. Layout goorta timaado, waxaa tiraahdaa merge cells, kadibna saddexdii qaanadood isu furmeen. Waxaan samayn karnaa tusaale ahaan qaanadan oo kale inaan badino. Haddeer tusaale ahaan waa hal qaanad wey, haddii aad rabto inaad sii badiso waxaa samayn kartaa inaad tiraahdo split cells, kadibna waa 12 ka dhig markan badi, rowskana inoo badi oo 2 ka dhig tusaale ahaan, waa ka qaabkaas ku noqonaysaa. Marka macnaheedu waa maxay, wax badan baa samayn kartaa haddii aad ku sii fegaarto. Waxaa ka mid ah waxyaabaan samayn karno inaan directionka textiga inaan bedelno farta ay ujeeday, tusaale ahaan inaan jeedino xagga hoose ama sare ama dhinaca, qaabka aad doonto.